وحاصل إن الشغل يجوجنا إن شدالك يا سمرة خميس حوار سعد بس على دربنا ذك حي جواردي لو يقان ركاب أما رويها يا مان تقول واقعي شق جوجين كدي مركي سيد أي شجين أي سر أو كعين قيمة لي إبي شدالك سوق ذم قدشو darawaladan qarkood oo maanta la soo xiriiray telefishinka RTN ayaa sheegay in go'aankan ay gaareen kadib markii shirkadii ay u shaqeynayeen Erkab ay u dirin xiweed culayska haysta. Darawalada qaar oo sabab jira ogeed aan muqaalkood u qirnay ayaa noo sheegay in waxa la yaab kale ay tahay in gawaarida ay wataan shidaalka isticmaalaan kaararka telefoonada ay ku hadlaan iyo internetkuba ay iyagu leeyihiin halka shirkada ay leedahay app loo isticmaalo kaliya lacag badan ay ka jarto markii shaqada ay qabtaan halkii qaliyoobay kilometer lacagtan inta la waay ma og bixinaayo marka darawalni walba uu soo dansan shaqada cod loo geeyay shaqada uu aqbalay diiday la shaqada in shaqo kuma socdo waxa la shaqay wax qulaadaha waxay sheegeen in halkii dollar ay shaqeeyaan ay shirkada ka jarto 10 senti taasoo iyagu ay sheegeen inay culays ku tahay sidoo kale waxay sheegeen in halkii kilometir ay dadka ku qaadaan lacag dhan 0.5 taasoo ay sheegeen inay qasaar ku tahay maadaama shidaalkii ugu qaaliyoobay shirkadana ay lacag ka jarato waxaa sabab in aan shaqada joojino shidaalkii oo simraa qiimihiisa xawaare saad ku socdo halkii litir oo ku sii socdo hal doori wax ka badan markaas sidaas darteed anagana waxaa shaqada u joojinay shidaalka oo soo dartay lagu siiyay qiimaha barigii hore la gadi jiray shidaalka iyo qiimaha hadda la gado farqiga aad u weyn baa u dhexeeya markaas saas weeyaan farqiga u dhexeeya waxa weyn barigii hore wax iska ahaa 0.7 0.8 hadda halkii waxa la garaacayaa $1 iyo 2 senti $1 iyo 3 senti marka farqiga aad u weyn baa u dhexeeya sidoo kale darawalada ka xisa gawaarida loo yaqaan rakaabka ayaa sheegay in marar badan ay cabashadooda u gudbiyeen shirkadda rakaab balse hadalkooda waxba aan laga soo qaadin dhalinyaradan ayaa ugu baaqay dowladda iyo guddiga shaqaalaha rayidka in arrintooda ay soo fargeliyaan si cabashadooda wax lagu qabto si kastaba ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka shirkadda rakaab oo ka jawaabaya cabashada ka soo yeeray dhalinyarada ka xisa gawaarida loo yaqaano dhaweeyaha oo si weyn ay u isticmaalaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kima gudahood ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.